إنا لله وإنا إليه راجعون cabdiraxman maxamed talyanle oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa habeenkii xalay tahay ku geeriyooday dalka Hindiya. talyanle Allah uu naxariistay wuxuu ahaa shakhsiyaadka sida aadka uga dhac muuqday saaxadda siyaasadda Somaliland waxaana uu tartamay qabashada gudoonka golaha wakiilada Somaliland. shakhsiyadkii yaqaan ee ku sifeeyaan dabeecad wanaagsan iyo samir ayuu ahaa xildhibaan cabdiraxman talyanle. madaxda sarsare ee xisbiga mucaaradka ee wadani uu horkacayo xogayaha maaliyadda xisbiga isbedel doonka ee wadani cabdiraxman khaliif ayaa tacsi talyanle u diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay cabdiraxman talyanle. rag dadkooda wada dhashayna aanu ahayn isku xisbina aanu ahayn xildhibaanku xanuun buu tegay bishan horaanteedii dalka Itoobiya kadibna wuxuu uga gudbay dalka Hindiya. xalay saqdi wuxuu ku geeriyooday dalka Hindiya. waxaa runtii nin weyn oo bulshada dhexdeeda magac ku leh qiimo ku leh xaqiiba u yimid naf walbana way dhimanaysaa kullu nafsin dhaa'iqatul mawt wa inma tuwafuna ujurakum yawm al-qiyamah. marka ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan uga baryayaa inuu marka ugu horeysa uu naxariisto qabrigana u waasiyo. waxaan rajaynaynaa in ehelkii qaraabadii iyo dhammaan ummadda Somaliland iyo in kasta oo qof kasta oo magaciisa muuqiisa yaqaanayba waa uga tacsiyeynaa sabir iyo iimaan baan leenahay. waxaan rajaynaynaa in meydkiisa dalka la keeni doono magaalada Hargeysa oo lagu aasi doono maalmaha soo socda insha Allah ta'ala. aaskiisana waynu ka wada qayb gali doonaa. laakiin maanta runtii aan ku hadlaya afka xisbiga anigoo ku hadlaya afka madaxda gobolka anigoo madaxda dhaqanka ee gobolka ku hadlaya dhammaantood iyadoo xildhibaanadii golaha deegaanka oo runtii ah dadka haddaan nahay bahda xisbiga wadani ee gobolka Sool anagoo ku hadlaya afka gudoomiyaha gobolka waanu ku dhannahay xildhibaanadii iyo xogayihii maaliyadda sida uu sheegay. waxaan tacsi u diraynaa ilaahay inuu naxariisto xildhibaan cabdiraxman maxamed talyanle oo ahaa qof inagu qaaliya xisbiga ka mid ahaa xildhibaan weyn ahaa beelaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn xubnaha ugu culculus ee xisbigana ka mid ahaa. ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo. ilaahu raajicuun inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. anigoo maanta halkan uga diraya xildhibaankii qaaliga ahaa ee xisbiga wadani cabdiraxman maxamed talyanle. ilaahay waxaanu ka baryaynaa in ilaahay naxariista janno ka waraabiyo eheladiisii iyo qaraabadiisiina ilaahay uu ka siiyo samir iyo iimaan. anigoo afka ku hadlaya xildhibaanada golaha deegaanka ee Sool ama degmada Laascaanood ilaahay waxaan halkaa uga baryaynaa xildhibaanka geeriyooday ee dalka Hindiya ku dhintay ilaahay naxariista janno inuu ka waraabiyo. annagoo magaca xisbiga wadani oo gudoomiyihii xisbiga wadani iyo xogayihii xisbiga wadani iyo dhammaan shacabka reer Sool ilaahay waxaan halkaa uga baryaynaa ilaahay jannadii uu ka waraabiyo. xamsaraadiyartian Laascaanood.